odayaasha cayr iyo qaar ka mid ah dhaqanka beeshaas ayaa waxa ay si weyn u diideen islamarkaana ay kasoo horjeesteen inuu deegaanada cayr ee gobolka galguduud tago mahad maxamed salaad taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in uu noqdo musharax madaxweyne oo dowlad goboleedka galmudug ah islamarkaana sidoo kale aysan yeeli doonin in uu hogaamiyo dowlad goboleedka galmudug mahad maxamed salaad taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ayaa waxaa dhowaan uu ku dhawaaqay waxaana ay sheegeen in aysan gebi ahaanba iyaga oo jifadii uu ka dhashay ee cayr habar gedira aysan aqbali doonin si kasta oo ay noqoto in uu noqdo musharax madaxweyne oo dawlad goboleedka galmuduga waxayna hoosta ka xariiqeen in ay dagaal ka xigaan eede cul culus ayay u jeediyeen mahad maxamed salaad agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ennisa waxayna si dhaba u qaateen in mar walbaba lama horaan ay tahay inay meel mariyaan dhammaanba tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada wax-ko-oolka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan waxaa sidoo kale jira caqabado iyo culaysyo kala duwan oo marba marka ka dambaysa ay qaadanayaan si ay u noqoto mid si dhabax bannaanka usoo dhigaysaa dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha waxko-oolka ah arrintan waxay fursadda habiya u noqonaysaa axmed cabdi kaariye qorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo mar kale doonaya inuu noqdo hoggaamiyaha dowlad goboleedkaas axmed qoorqoor waxaa magaalada muqdisho uu ka qaatay dhibca siyaasadeed oo muhiim ah kadib markii habar gidir oo cabanaysa qarkana u saaran in gebi ahaanba xoog looga saaro magaalada muqdisho uu kala hadlay madaxweyne xasan sheekh islamarkaana uu dalbaday in waqtiga dib loogu dhigo si ay wada hadallo u sameeyaan beesha habargedir oo dhan ayaa si weyn u soo dhoweysay xilligaas go-aanka uu qaatay ninkan lagu magacaabo axmed cabdi kaariyi qorqor waxayna ku sheegeen in uu meelmariyey go-aan iyo tallaabo si cad bannaanka u soo dhigtay inuu yahay halyey iyo hogaamiye rasmiya waxaa sidoo kale dhinacyadan ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada go-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax-ko-oolka ah ee hor yaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan eeh waa dhankaas iyo eh, marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee eh, dowladda federaalka inta uu hogaaminayey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka enisa ayay sheegeen in uusan marnabo ka soo bixin islamarkaana kasoo dhalaalin dhammaanba waajibaadkiisii iyo sidoo kale shaqooyinkii kala duwanaa ee horyaalay iyadoo arimaha uu sameeyey ay muujinayaan in si walba uu u fashilmay una guuldaraystay axmed cabdikaariye qoorqoor keliya waa siyaasadda iyo sidoo kale dhibcihii kama uusan qaadan magaalada muqdisho balse waxa uu sidoo kale siyaasadd iyo dhibco kale ka qaatay magaalada dhuusamareeb kadib markii odayaal beesha cayra iyo sidoo kale xubno saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jiraaba ay sheegeen in mahad uusan iyaga mateli karin aysan doonayn inuu noqdo musharaxa galmudug ku matelaya waxayna sheegeen inay jiraan siyaasiyiin kale oo cayr ah oo kaga dhow haddii la hogaaminayo dhankaas iyo dowlad goboleedka galmudug arintan ayaana mar kale waxay fursad siinaysaa axmed cabdi kaariyo qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxaana sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhabah ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan marka la fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay qaadanayaan waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii lasoo afjari lahaa dhammaanba arrimaha kala duwan ee saamaynta ku le saraakiisha qaybtood oo cayr ka soo jeeda isku jifana ay yihiin mahad maxamed salaad ayaa la soo baxay hub culus iyaga oo sheegay in aysan marnabo aqbali doonin yeeli doonin islamarkaana ogolaan doonin wax kasta oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda ee eh, federaalka ah in mahad maxamed salaad ay u soo dirto dowlad goboleedka galmudug waxayna sheegeen in mahad salaad oo galmudug loo soo diro wax badan aysan soo kordhin doonin islamarkaana ay Isla marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan arrimahaasna ay noqonayaan kuwo mar walba bannaanka soo dhiga awoodaha go-aanada iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee muujinaya in e aysan ogolayn mahad hay-adda markuuu hogaaminaya waxay sheegeen in dhallinyaro badan uu ka laayey uusan dow sharciya kaga jidbixin welina ay dhallinyaro u haystaan waxay sidoo kale sheegeen in intii uu hogaaminayay hay-adda nisaa aysan jirin wax ay ka faa-iideen haba yaraatee mar dambana aysan doonayn in uu dhibaateeyo iyaga oo uu hagardaameeyo dadka kalena ka wada qayliya odayaashan cayr waxay sheegeen in ninkan lagu magacaabo mahad maxamed salaad uu ku fashilmay wax walba oo saamayn ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kalena marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee galmudug ay noqonayaan kuwo bannaanka soo dhigaya awoodaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan qorqor ayaa arintan waxa ay u tahay fursad muhiimah iyo sidoo kale go-aan uu mar kale kusoo laaban karo haddii uu ka qaatay qa dhibcad siyaasadeed muqdisho markana beesha cayr ayaa u hibeysay hoggaaminta galmudug oo diidan idmahad maxamed salaad uuba u tartamo xitaa hoggaaminta dowlad goboleedka galmudug arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana waxay muujinayaan in marba marka ka dambaysa dhinacyadan ay qaadanayaan tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa iskudayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee marba marka ka dambeysa ay hoosta ka xariiqi lahaayeen madaxweyne qoorqoor si walba ayuu ugu muuqdaa in uu gaarayo tallaabooyin iyo sidoo kale guulo siyaasadeed in ay si dhaba dhinacyadan u qaataan go-aano una meelmarsadaan waxyaabaha saameynta ku yeelanaya ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si rasmiga loo soo afjari lahaa siyaasadda dhinacyada e kala duwan ee galmudug gacan saarkale leh islamarkaana sida weyn u danaynaya in mahad maxamed salaad uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mahadald ayaa markaan waxa uu wajahayaa caqabado iyo culaysyo kala duwan waxaana uu u muuqdaa in marba marka ka dambeysa uu si weyn ula falgelayo dhinacyada saamaynta kuleh arrimaha siyaasadda ee dowlad goboleedka galmudug iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waktigii si dhaba loo soo afjari lahaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saamaynta kuleh qoorqoor waxauu markaan adeegsanayaa mar kale odayaal dhaqan waxgarad iyo sidoo kale dhinacyo saameyn ku leh dhankaas iyo ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya dhanka mahad maxamed salaanda isna dhankiisa waxa uu wadaa go-aanno iyo tallaabooyin uu bannaanka ku soo dhigayo awooddiisa siyaasadeed warqabad t v ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha